wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed xaaji aadan cilmi ayaa galabta booqday suuqa waaheen ee magaalada hargeysa waxaana sidoo kale wasiirku waafur gaarsiiyey ciidamada kala duwan ee ku sugnaa suuqa waaheen waxaana wasiirka wehelinayay ardayda wax ka barata xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona wasiirku soo kormeeray qaybaha kala duwan ee suuqii gubtay ee waaheen waxaana xilligaasi ay masiibadu dhacday wasiirku uu ku maqnaa safar dibadda ah maayar ku-xigeenka magaalada hargeysa iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka maroodi jeex ayaa wasiirka uga warbixiyey xaaladda suuqa gubtay ee waaheen waxaan u mahadcelinayaa wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo agaasimayaasha la socda iyo shaqaalaweynaha wasaaraddaba booqashada ay nagu soo booqdeen xaruntan aynu ku sugannahay ee shaqadu ka socoto ilaahayna waxaan uga baryaynaa siday noo soo booqdeen iyo shaqada ay hayaan iyo adeega ay u qabanayaan ummadda inuu ilaahay ka abaalmariyo sacaadatul wasiir waxa weeyaan goobtan waxa ka dhacay waxa aad moodid qiyaamaha waxa weeyaan waxaynu u baahanahay inaan ku cibro qaadano waxa weeyaan waxaynu u baahanahay inaan casharro far badan ka barano ilaahay idinkiina halkan waxaanu rajaynaynaa iyadoo qurux badan oo fiishanka iyo aragtideennu ka leenahay ay ka duwan tahay taa maanta aynu taagannahay inuu insha allah billahi kariim mustaqbalka goobjoog u noqon doonaa inuu furi doonaa haddii Alla yiraahdo Ilaahay haduu inagu simo runtii aad iyo aad baanu idin soo dhaweynaa idin kuna mahadnaqaynaa oo runtii wasaaradda dastuurku waa wasaaradda waxay ka mid tahay administrationska dowliga ah ee qaybta lixaad kale ka qaadanayay hawshan ama masiibadan nagu dhacday maantana waxaan mar labaad uga mahadnaqaynaa in afur ay maanta ay noo keeneen taana aad iyo aad baan runtii wasiirka iyo uga mahadnaqaynaa wasaaradda guud ahaan runtii de masiiba nagu dhacday aafa nagu dhacday masiibada runtii nagu dhacday insha Allah waynu ka soo kabanaynaa oo kuwa ka waaweyn oo nagu dhacayba si fudud baynu uga soo kabanay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed xaaji aadan cilmi ayaa bulshada Soomaaliland ugu baaqay inay gacmaha isu qabsadaan sidii looga soo kaban lahaa khasaarihii ka dhashay dabkii qabsaday suuqa waaheen ee magaalada hargeysa galabta waxaynu joognaa suuqii waaheen ee caasimadda hargeysa jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ka soo wareegtay muddo 19 ah markii uu gubtay oo runtii ahayd dhacdo ka mid ah dhacdooyinka waaweyn aafooyinka waaweyn ee adduunka ka dhaca wixii Ilaahay keeno waynu ku sabraynaa sidaynu uga kaban lahayna waynu ku tashanaynaa waxaana idinku bushaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliland ee adduunka ku dhaqanay maanta waa wan mid buu ka yahay sidii aynu hawsha uga kaban lahayn sidaa ogtihiin aniga iyo wasiirro kaleba safar baan ku maqnayn jaaliyadaha Soomaaliland ee adduunka ku dhaqan iyo safiirada inoo jooga adduunka intii aanu la kulannay iyo intii aanan la kulmin intaba waxaanu idinku bushaareynaynaa inay isu taageen sidii halka ay joogaan iyo wadamada ay joogaan ay metelaana ay waxa weey uga hawlgali lahaayeen wixii ay helaana ay waxa weeyaan iyagu jaaliyad ahaan ay ku talagaleen inay hawsha si mugle oo miisaan looga qayb galaan run ahaantii waxaan aaminsanahay waxaad moodaa khasaaraha halkan ka dhacay waa mid mucjisa waxbuuna ina tusaya waxaan is leeyahay waa kii sabab weynu noqon lahaa midnimadeenna iyo inayna waxba ku kala duwaneyn innagoo jamhuuriyadda Soomaaliland aanay waxba ku kala duwaneyn haddii wuxuumsa jireen maanta tani waxay u baahan tahay inaan labada gacmood ba isugu geyno waxay u egtahay khasaarihii ka dhacay Nagasaki iyo Hiroshima laakiin Jabbaanku sidii uu uga kabtay ee uu go'aanka uga qaatay taariikhday ku qoran tahay waxay markiiba ka mid noqdeen wadamada adduunka ugu horeeya meelihiina waxay ka mid noqdeen meelaha ugu quruxda badan adduunka waxaynu rajaynaynaa Ilaahay ka baryaynaa innaguna aynu ku talagelaynaa inaynu ka dhigno caasimadda Hargeysa suuqa waaheen
meelaha ugu qurux badan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ku talagalnaa Ilaahayna la kaashanayna dadkeenii shacabweynaheenii khasaaruhu u gaaray si Alla sidii waxa weeyaan ay uga koodan lahaayeen inaynu ka hawlgalo waana siyaasadda xukuumadda oo aa ogtihiin go'aankii la qaatay ilaa iyo maanta in dhammaan heedaha dawladda ee kala duwani habeen iyo maalinba ay halkan ku waabiristaan oo ku habeenaystaan waxayna ka tagi doonaan maalinta aynu halkan dhisno iyadoo dabaqyo qurux badan oo hortooda ubax ka beeran yahay cagaarani inaynu booqasho tan oo kale ah aynu ku soo marro baan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo maayir iyo guddoomiye iyadoo ubax qurux badan uu ku beeran yahay oo si wacan adeegu uga soconayo oo ay bogsadeen oo ay bogsadeen oo ay bogteen dadkii waxa weeyaan khasaaruhu ku dhacay waxaan runtii kaga baxayaa maanta waxaan u baahanahay waxa weeyaan wadajir iyo midnimo waxa weeyaan uma baahnin wax ina hagardaameyn kara waxaan u baahanahay inaynu adduunka gacmo wadajir ku soo dhaweyno waxaan u baahanahay inaynu adduunka waxa weeyaan siyaasad isku mid ah waxa weeyaan aynu kaga hawlgalo waxaan u baahanahay siyaasad isku mid ah inaynu halkan ku dhisno iyo qaranka intaba taasayna markaa waxa weeyaan u baahanahay dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed